بسم الله الرحمن الرحيم ومع السلامة حسن ديرية يا عشرة ديني إنجليش أونلاين كاها قيمتي أونك إن شاء الله هدو إله رادو ما توحنو بلابينا درسي جيني كوات قيمتي أونك درسي جيني وحنا قد سيدونا سيد الله حد لها وحلو أخرين لها لو قري لها جملة ده الله ديسي لها ومع السلامة حسن ديرية oo 10 dii kaga soo tabinay kulliyadda Dal Professional College ay ku taala magaalada Hargeysa. Maanta 10keenii koowaad ay bilaabayna. Waa English Chorus A1. Chorus A1 waa chorus-ka A1-ka. Lesson 1 waa 10keenii koowaad. Discourse wada hadal. Discourse waa wada hadal. In the name of Allah. In the name of Allah. Magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaya. The most gracious كان حريستا جود نحريستا and the most merciful إيا ميت كان حريستا جارا نحريستا in the name of Allah مقع إله إيا نكو بلابايا the most gracious كان حريستا جود نحريستا and the most merciful إيا ميت كان حريستا جارا نحريستا انتا سوحي بسم الله الرحمن الرحيم برايس بي تو ألمتي الله برايس بي ما هذه أصبناتو to almighty allah allah way who caso allowed me e ogolaaday aniga to breathe in an nefsado and speak or an hadlo an ku celiyo price b waxa mahad iskale to almighty allah allah way almighty allah allah way who allowed me caso e ogolaaday to breathe in an nefsado and speak or an hadlo i would like waxaan jeclaan laha to thank in an ummahad celiyo i would like waxaan jeclaan laha to thank in an ummahad celiyo to my english teacher macallinkayga ingiriisiga ah i would like waxaan jeclaan laha to thank in an ummahad celiyo to my english teacher macallinkayga ingiriisiga ah who kaaso taught me ibaray who taught me kaaso ibaray this foreign language luqadan ajnabiga ah this foreign hadin wa foreign this foreign language luqadan ajnabiga halkaas aan ku celiyo i would like waxaan jeclaan laha to thank in an ummahad celiyo to my english teacher macallinkayga ingiriisiga ah who kaaso taught me ibaray this foreign language luqadan ajnabiga this foreign language luqadan ajnabiga on other hand teeda kale on other hand teeda kale I am here halkan waxaan u joogaa to have a word in aan kelmad la yeesho with you adiga so sida darteed what do you want maxaa doonaysa to focus on inaad diirada saarto what do you want maxaa doonaysa to focus on inaad he diirada saarto markala aan ku celiyo markale aan ku celiyo chorus A1 chorus ka A1 lesson 1 10 kiisi koowaad discourse waa wada hadal In the name of Allah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaya. The most gracious, kan naxariista guud naxariista, and the most merciful, iyo mid kan naxariista gaar naxariista. In the name of Allah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaya. The most gracious, gracious adin, waa gracious, and the most merciful, iyo mid kan naxariista gaar naxariista. Intaas waa bismillahir rahmaanir rahiim. Praise be to almighty Allah. Praise be to almighty Allah. waxaa mahad iska leh allah weyn price b waxaa mahad leh to almighty allah allah weyn who kaaso allowed me ii ogolaaday to breathe inaan neefsado and speak or aan hadlo i would like waxaan jeclaan lahaa to thank inaan u mahad celiyo to my english teacher macallinkayga ingiriisiga ah who kaaso taught me teach baasigeed waa maxay taught me kaaso ibaray this foreign language luqadan ajnabiga ah this foreign language luqadan ajnabiga ah i am here and on other hand teeda kale i am here waxaan halkan u joogaa to have a word inaan kelmad la yeesho with you adiga inaan kelmad kula yeesho so sida darteed what do you want maxaa doonaysa to focus on inaad he diirada saarto what do you want to focus on maxaa doonaysa inaad diirada saarto in my turn markayga In my turn, markayga, let me ii ogolow greet inaan salaamo the students ardayda
and the teachers iyo macallimiinta. In my turn, markayga, let me greet and salaamo the students ardayda and the teachers iyo macallimiinta. I hail you waxaan idinku salaamay. I hail you waxaan idinku salaamay with the sacred Islamic greeting. Salaanta Islaamka ee barakeysan. Sacred waa barakeysan. Islaamigna waa Islaamic, greetingna waa salaan. Aan ku celiyo halkaa. In my turn, markayga, let me greet and salaamo the students ardayda and the teachers iyo macallimiinta. I hail you waxaan idinku salaamay with the sacred Islamic greeting. Salaanta Islaamka ee barakeysan. Sacred waa barakeysan. May peace nabadgelyo and Allah's blessings iyo naxariista Alle be upon you dushiina ha ahaato all dhammaantiin. May peace nabadgelyo and Allah's blessings iyo naxariista Allaba be upon you dushiina ha ahaato all dhammaantiin oo ah salaamu calaykum wa raxmatullaahi. After that, intaa kadib, I would prefer waxaan door bidi lahaa. I would prefer waxaan door bidi lahaa to send inaan u diro. To send inaan u diro laba tu ayaan qoray. I would prefer waxaan door bidi lahaa to send inaan u diro special thanks mahadnaq gaar ah to my tutor macallinkayga gaarka ah. Tutor waxaa la yiraahdaa waa macallin dadka si gaar ah wax ugu dhigo. To my tutor macallinkayga gaarka ah who made me easy kaasoo ii fududeeyay to use inaan isticmaalo this foreign language luqadan ajnabiga ah. Halkaas aan ku celiyo I would prefer waxaan door bidi lahaa to send inaan u diro special thanks mahadnaq gaar ah to my tutor macallinkayga gaarka ah who made me easy kaasoo ii fududeeyay to use inaan isticmaalo this foreign language luqadan ajnabiga ah. All in all, ala kulli xaal, I have waxaan hayaa more interesting topics, mawduucyo xiiso leh oo badan. I have waxaan hayaa more wax badanoo interesting topics, mawduucyo xiiso leh ah. Which kuwaasoo can help us, naga caawin kara annaga to speak inaynu hadalno and create oo aynu abuurno new sentences, jumlada cusub. All in all, ala kulli xaal, I have waxaan hayaa more interesting topics, mawduucyo xiiso badan oo badan. Which kuwaasoo can help us, annaga naga caawin kara to speak inaynu hadalno and create oo aynu abuurno new sentences, jumlada cusub. Mar kale aan ku celiyo. In my turn, markayga, let me greet and salaamo the students ardayda and the teachers iyo macallimiintaba. I hail you waxaan idinku salaamay with a sacred Islamic greeting. Salaanta Islaamka ee barakeysan. Sacred barakeysan. May peace nabadgelyo and Allah's blessings iyo naxariista Allaba be upon you dushiina ha ahaato all dhammaantiin. After that, intaa kadib, I would prefer waxaan door bidi lahaa to send inaan u diro special thanks mahadnaq gaar ah to my tutor macallinkayga gaarka ah who made me easy kaasoo ii fududeeyay to use inaan isticmaalo this foreign language luqadan ajnabiga ah. All in all, ala kulli xaal, I have waxaan hayaa more interesting topics, mawduucyo xiiso badan oo badan. More waa badan, interestingna waa xiiso, topicsna waa mawduucyo. Which kuwaasoo can help us, naga caawin kara to speak inaynu hadalno and create oo aynu abuurno new sentences, jumlada cusub. Casharkeenii ku saabsanaa sida hordhacyada loo sameeyo ama qofka intaanu hadal bilaabin khudbadiisa uu ku furfurto, halkaas ayuu nooga dhan yahay. Waa macallin Saleeban Xasan Diiriyo oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.